وحن إن شاء الله تعالى كلمة سين دونا الشيخ حسين هوبية وكهذي دونا باسم نظلة المدارس القرآنية في كينيا ترحيب كهيد الصهر مري ما دام مشايخ تميلوا سعدان إن شاء الله هرمرنا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته marka hore ilaahay subhanahu wa ta'ala wa mahadsan mahadda alle kadib waxaan mahad ballaaran u celinaynaa markaska weyn ee jiraahdo al-macruf ee lagu barto quraanka kariimka ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafka iyo mashaayikhda بعد شكر الله تبارك وتعالى أبان إذن كوغو مهدنينا إقرر لي هذا هو ما داما دق دقينه علماتي ووينيد بفردو سلاسان مرك أصوهر مري رمتي أبان وقفر حصلنا هاي كسو غيب قلك حفلة دان قيمة بضن وحان مرك الربا إنان هل يلابا إذن كإراهضو رمتي بلشد الصوماليات markay inta qaxday guurtay qurba ka dhacday meel badan ay gashay ilaahay subhanahu wa ta'ala fadhigiisa wuxuu ku karaameeyay quraanka kariimka oo uu ku manaystay quraanku iskama imaanin wuxuu sabab ilaahay uga dhigay macallimiin daba taagan oo dadkii quraanka barto oo maraakiis u furto oo xaqiiqatan tawxiidkii iyo diintii ku sugtay markay wadankii burburay ee la qaxay umadeena qaxisay ee burburka ka shaqeysay hadafkoodu ujeedadoodu waxay ahayd umadaan muslimka ah oo ahlu sunnaha wada ah in ay ka saaraan diinta oo barna yuhuud laga dhiga barna saara laga dhiga barna majus laga dhiga la qaybsado laakiin alxamdulillaah madicin hadafkoodi iyo qorshihii ay lahaayeen kuma aysan guuleysanin way ku khasaareen ilaahayna wuxuu sabab uga dhigay macallimiinta aad baad marka u mahadsantihiin macallimiinta qur'aanka ee Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan badal iyo dibadba waxaan leenahay dadaalka iyo juhdiga aad bixinaysaan iyo dhibka idan soo gaarayo xaqiiqatan wax la baro bil aadan baa ugu dhibadan qof la rabo in wax la baro la xifdisiyo waad arteen ciyaalka iskuulku waa jecel yihiin sababtay u jeclaadeenna ma garan kartaan oo waad arteen qur'aanka waa laga carayaa oo waa lagu qasbayaa oo hal ujeedo kaliya u jecel yihiin maxay tahay iskuulka lama xifdiyo xifdi ma jiro hadday boqol cunug hal galaas yihiin casharkaasaa loo dhigayaa sawirradaasaa la marayaa macallinkaasaa sharxayo nabaday fahan guud leh laakiin qur'aanka waa wax u baahan waqti waa wax u baahan dadaal waa wax u baahan in la xifdiyo hawl sahlan ma aha bilaadkana ma barrooba in la dhidhibo waad garanaysaan marka xaqiiqatan aad baan ugu faraxsanahay xafladan hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo macallimiintii ardayda ka soo shaqeeyay qiso yaraan rabaa in aan la wadaago waqtigu ciriiri adartii nin Soomaaliyeed ayaa wuxuu dhalay labada wiil midna iskuul buu u daayay oo wuxuu yiri aabba waxaan rabaa maadiga inaad wax ka keento soo iskuulka lama wada jeclo wallaahi lama jeclo quraanka laga jecel yahay kana dheef badan qisadan aad soo wadaan aadna ka ogaan doontaan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala wiil aad u qiimo badan oo jeclaaba wuxuu yidhi aabba adiga iskuulka wax nooga keen mid kaloo isagana uu jeclaa wuxuu yidhi aabba adigana diinta wax ka keen midna qur'aanku u daayay midna iskuulkiiba u daayay oo alif wax male looma dhigin weligii labadii nin walba shaqada loo diray sidayto uga soo baxay laba nool rag ay noqdeen ninkii iskuulkii ee waxaan ahayn ma keeno jaamacaadka waaweyn buu macallin ka noqday professor buu noqday cidiyaha ku baxay tintaa u dheer
سروال كاكدا هايو لامكي سقاطكو اسكعنا بروفيسور كذاب للي و بروفيسور كواب بلي ها صلاه مرمر بوغمبيا و اسكتب يرلا و كاتوكي سكوجرا نينكي قران كلو داي الحمد لله قرانكي بحفديي معلمين توروان او مدارس تلبو كم نقضي مساجد تهجد كي تراويح تجيا والريسي هاي وبرواقيسي هاي والروح حساب تما قرقر كي قاران كو بحيا هوي ابو بيل ادرا هوشي او بروفيسا ما ولا سوق رواي لعب كي سيجرا مالين مال محكمة يو اوريجي بيل كو ادري جري يو كداي قصه دي شو قصه دبا يو كداي وصو اي غير ابي بيل كي ادنو سو ادري جرتي ما داي تاريخ شن بالا غاري مان ادن سو ادري ني خير مركا وا نينكي قران كلا بريا خير مركا اب هوي او با هابرير او باديه كو حنونسن يا سو واقدي هابرير بان او توري ادغنا كوما هلمامين اب وان كو سو دريا خالق هاو ما دام عندهاي كثير ما شاء الله جزاك الله خير haddad ba habarir badii ku xanuunsan lacag u dirtay aad baad u mahadsantahay maanta professor abdi waaye maanta professor kii loo galay waxaa la yiri abdiyo deeninkii oo ay ahaay cid dahayay habarir oo badii ku xanuunsatay buu maanta bill u diray de maanta adiga maba ka baxdaba ninka un baan saaranahay sanad walbo adigana waa cidiyaha nooga soo ka baxay jaamacadkii iyo iskuulka waad ogeyd qaaligii iyo dhaqaalihii ku baxay teeniyo maanta ida bilkeed adiga waay wuxuu ku jawaabay ab minus ka maanta ku jira hada ogaan lahayd bil soo dirba mid dhaadeen oo minus ma laga baxa odigi ba sheekane wuxuu yiri labadaan nin midna aniga dilay midna ana nooleeyay maxal shaahid halkan way wuxuu yiri ninkan aan maadiga baray maadiga marka la qoray soo arkay wali si jeediyay wali iska si jeediya ana iska si jeediyay buu yiri kan marka quraanka iyo farta carabiga la qorayaan Soomaaliga waa isku soo jeedinaya kanaana isku soo jeediyay marka maxalshaydka qisada waxay tahay walaalayaalo bulshadeena Soomaaliyeed awlaadaan ilaahay nagu irsaaqay cid walba lama siinay yaana la isku sii jeedinin hal isku soo jeediyo awlaadu waa in la isku soo jeediyo waa in la baro quraanka waa in la baro tafsiirka وإن لبرا أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم وإن لقحر ربك أبورتي مركو قفك ربك كحر ما يقرن يا قيمها إيا نولش مركز فهمي لكن هدوب ربك كفرت قيمة إيا نول منا ما قرن يا أقرباء يا قرابة حريرين إيا والد منا مجرتو مركا إقرر لهذا وقت قابن درتي آد بادو مها سنتهين مركز كنا وحان لنا هاي مبروك إلهي هاي ذن بركة هل كي نكسي ولا معلمين تو حان لنا هاي جهدي جاء دودان لما اللعبة يدوبوا وديري هاي هوش وهول أبد جهدي جاء دودان لما اللعبة بإذن الله تبارك وتعالى والدين تنا هدي معلمين هيجا نظام كان يو هب كان أرضي ده القرآن كأخر نيسي وحصو بنجا إلهي إذن سيو إذن نصيبي وحالين كي بان يا إنا تقرب استكتان ومتقانا أي أهادان والدين يا معلمين تهل تيم هو اسكحران تيم اسكحران هذا هاتان بارك الله فيكم علوم هذا بأجوك تأقرر على هذا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.